kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay daawadayaal. Murashaxa xilka madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka u ciid aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo wareysi gaar ah siiyay TV-gan Somali Channel ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda Soomaaliland sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Nurdin Cabdullaahi Dugsiye. Wareysigan gaarka uu siiyay bishaga caalamiga Somali Channel musharaxa jagada madaxweyne ku xigeena xisbiga mucaaradka u ciid aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu kaga hadlay isagoo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliland isagoo ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay sababihii ku kalifay inuu ku soo biiro saaxadda siyaasadda Soomaaliland. Afraad sanad ee Soomaaliland maanta tahay dowlad goonaysa tahay xoraa oo shaqaysata wax badan baa inoo qabsamay لكن واحد كبدن بدن بالقصنا هرمس الله سمي واحد الروا إن ما ملونا جهرو ما الملونا جهرو حلو بعه إن تير عصب أو ثلاثة دل كان يسكر رجع يسي دور كدولة يبدأ بي أو ما تت ودر كهاي ستة آيات هاي تقول لي ده إن لو قبل ما داعي نقطة geesta kale waxa uu ka hadlay wax qabadka xisbiga mucaaradka u ciid iyo sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan ee u soo bandhigi doonaan bulshada reer Soomaaliland buuq qorux badan bay xukuumadda kulmay soo bandhigtay oo wax asal qabanaya asal qabanaya asal qabanaya asal qabanaya anaguna buug iyo buug laakiin aan soo dhignaa wax weyn ma anagu waxaan qabanayno anagu waa cusub waxaan qabanaynaa wax fikir cusub iyo aan la imanayno iyo yaragta cusub sidaan u qabanaynaa waad saanu si dib ugu sharxay anagu guud ahaan waxaan keenaynaa maamul wanaag isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu carabka ku dhuftay socdaalkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku soo maray qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland iyo sidoo kale barshadii hoggaanka dhaqanka reer Awdal ay hor dhigeen madaxweynaha Soomaaliland. Baylaha maanta taalla tacawda taalla oo xukuumadda Soomaaliland taalla ma jirto. Xaalad colaadeed baa jirta oo ay weli xukuumaddu buunbuunineyso oo ay tiro badan oo ciidan ay keentay gobolka ya oo suldaanka dhawaaqaysa laga daba socdo. nabad inay ku dhameysano oo garaa u yimaadaan guurtida oo goobo loo fidiyo sadaanka iyo ku soo tagidayda toba jeer waa laga hadlay waxna laga maqan madaxweynaha dalka wax laga tabanayo boor ma kuma hakane sida helaa u dhaaf wajahal noo saxay ana macneedu ma baylaha dawo jaalay tahay boor ma tahay waxa badan safarka oo madaxweynuhu lagu siday orodka lagu marayay gobolada ka dhan oo olaha daanu ahayn oo mid wax qabad yahay tabashada awdal ee sideed bilood madaxweynaha miiska u saaray de inuu sar ka dhigo oo uu fadhiisto oo dadkiisa la hadlayahay booreba waa meel nabadeed waa meel inuu sar ka dhiga ay ahayd odayaashooda sarkaan tabashadu wax habeen lagu dhugi karo maaha yani cabsida intaa laga xataa xukuumadda ka haysa tabashada awdal baan la yaabanay tabashada awdal waa wax u baahan in si fiican loo darso wax ka qabadkeedana goobteeda iyo waqtigeeda yar noqoto madaxweynahana madaxweynaha wax ka qaban karay tabashada maaha ugu dambeyntii waxa uu ka deeriyay musharaxu qabsoomista doorashada madaxtinimo ee Soomaaliland isagoona sheegay in haddii ay dhaafto xilligii loogu talagalay doorashada aw xaalku ahaan in sidaa u haatay yahay doorasho xaqtiyadii dhacaysa oo lixaad ka shoon ma jirto laakiin tala dadka lagu maamulo doonay xaalad ka shoon wixii ka dambeeya tamaanta jirta noqon mayso di lagu hadaaqayo iyo hadii kalaba waladana waa ogahay xarunta dadka waa ogahay مجتمع السمان لا دور هنا والريو أما صدر هشيو أما بس وزير هشيو ترى ما أنت لو صار ذل حين أتاك شون هذي دور حدنا رافتو أو وين لا رافي صاي ترى ما أنت لو صار ترى كده بين قدم طاي نقول ميسة تمام هدي على إيرادنا ورجع وراك هاري منو ترى ترى شعب كورن لو صوبن له وشعب كويشان قاعد الشديد يفرنتي ذا أي نقول دوتا نور الدين عبد الله دوكسي Somali Channel نقال الدبور ما